Ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa looga baaqay inay dhaqan geliyaan bandow ay soo rogtay dowladda Turkiga, kaasi oo lagu ilaalinayo amniga iyo ka hortagga coronavirus. Safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee Turkiga, Ambassador Jamac Aydid, ayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday inay samaystaan ururo si ay u noqdaan dad ka shaqaysan kara waddamada kale. Jamac Aydid, safiirka Soomaaliya ee Turkiga, ayaa dhinaca kale tilmaamay waddanka Turkiga uu leeyahay xafiis maalgelin oo hoostaga madaxtooyada waddankaasi, loona baahan yahay ganacsatada inay la xiriiraan. Saddex qodob baan u dardaarmayaa ganacsatada, gaar ahaan u dardaarmayaa. Lambar kow, in ay midoobaan oo ururada midna Istanbul laga dhisay midna Ankara laga dhisay ee ganacsatada ah, in la ballaariyo kadibna la midoobeeyo oo council guud oo ganacsiga ganacsatada Soomaalida ah oo tayo leh oo xafiis leh oo qorshe leh oo aragti leh oo soo saara warbixino joogto ah in ay samaystaan. Waana sida dadka kale ee waddankan maalgashaday u dhaqmaan. Waxa aad ka shaqaynaysaa haddaadan urur u samaysan oo aadan tayayn ma soconayso. Ururkuna ma aha keliya urur baan samaystay oo hebel baan madax ka ah, hebel baa xubinka ah, ma aha. Ururku waa inuu wax soo saar leeyahay, information ama warbixino daabacan soo saaraa, media waddankan la hadlaa, dowladda la xisaabtamaa, waxa uu qabtay tirakoob kusoo gudbiyaa. Waddankan markaad maalgashanaysid, wuxuu leeyahay hay-ad madaxtooyada hoos timaada oo maalgashiga qaabilsan, investment office baa investment in Turkey baa la yidhaahdaa. Website aad u fiicanna way leeyihiin. Xafiiskooda headquarterskan wuxuu ku yaalaa Istanbul. Madaxweynaha toos u hoos tagaan xafiiskaas in lala xidhiidho, oo wixii shuruuc ah iyo maxaad xaq u leedahay. Markuu qofka waddankan maal gashanaya, xuquuq badan buu leeyahay, waa la soo dhaweynayaa. Wuu ka duwan yahay qof tourism ku yimi, oo sida Soomaalidu u badantahay tourism ku tahay. Laakiin qofka maal gashanaya wuxuu leeyahay sharci kaluu maraa, waa qof la ixtiraamayo, waa qof si gaara loola dhaqmayo. Marka waxaan Soomaalida kula talin lahaa, markay waddankan maal gashanayaan, albaabka saxda ah ka soo galeen. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Johor.